Haji Selat oo Eldas ah. Maanta waxaan keenay hamuuna oo form 4 ah. Ciidan ka soo qaadnay. Waxaa loo ceyriyay inay school fees keento. Waxa ma aragtay nala jira waa hooyadeed. Lacagtii ayad ahayd. Wasaasigeeda ma ay helin. Annagana waan ka war helnay gabadha inay iskuulka joogto oo la saceyriyay oo lacag la'aan u joogto. Taa awgeed waan gabadhii maanta iskuulkan ku soo celinay. Wixii lacag lagu lahaana waa ka bixinay. Waxaan ka codsanaynaa gabdha kale oo iyadana makaroor subaxaan aan soo marnay ayagana laba ah iskuulkan ku soo celinay. Guddigoodna waa form 4. Waa midda iyadana waa program khaasatan aniga aan wado in ilaa iyo aan ka qiqsanayno carruurta oo form 4 ah oo cidaha loo ceyriyay oo akhriskooda maanta uu baaqanhaya oo imtixaanka suubinayo bisha saddexaad hal bilaa ka dhiman cidaha hadday joogaan waa nasiib xumo. Maxaa yeelay haddii ay maanta kalaas ku jirin imtixaankana bisha saddexaad ay suubinayaan waa dhib weyn. Taa awgeed waxaa naga saaran xil baa naga saaran. Madax haddaan nahay, dadweyne haddaan nahay, xil weyn ayaa naga saaran inaan maaragtay aan ka geysano intii tabar ee aan ka geysano. Xilkaas ayaan gudanhaynaa. Ayagana waxaan leenahay si fiican u akhrista, imtixaankana waxaan leenahay good luck. Saameynta abaarta saameyn ayay kule dhib weyn ay u geysatay maaragtay dadweynaha, biyo la'aanta, cunto la'aanta. Waxaa ku darsamay in maaragtay carruurtii akhrisanaysay kulligood oo xoolaha loo gadi jiray maanta neef loo gada ay jirin. Xoolihii abaar daraadeed maanta wax suuq liqayna ay jirin. Taa awgeed carruurtiina gurigay joogaan, neef noo galana male, imtixaankiina wuu sugayaa. Marka waxaa weeye waa dhib weyn, xil weynaa naga saaran. Marka dadka CDF-ta iyo countida lacagta basariga haya iyo dadweynaha wuxuu Ilaahay uu wax siiyey, waxaan leenahay carruurta la ceyriyay khaasatan kuwa form 4 ah cunug yuu ku hareen guryaha, ha la keeno iskuulka, ha lagu soo celiyo, maaragtay garab ha loo noqdo. Gargaarkaas waxaan ka filanaynaa nin kasta inuu xilkaasi saaro. Maanta waxaan soo booqanay magaalada la yiraaha Orote, magaalayaalka Eldas ku yaalay kamid tahay. Orote waa biyo la'aan, Orote cilmi la'aana hayso, Orote isbitaal la'aana hayso, Orote carruurti oo akhrisanaya ilaa iyo 4 galaas kulligood dhulkay fadhiyaan, weligoodna ma arkin desk sidii maaragtay loo isticmaalo. Maanta wuxuu Ilaahay qoray inaan desks aan u keenno carruurtanadii ay ogaadaan horta magaca deski muxuu yahay, ay ogaadaan sidii loogu fariisto, ay maaragtay dhulkii ay fariisanayeen oo maaragtay sidii waxa loo qoro dhibka uu ku ahaa, carrada ay dhibka ku ahayd, caafimaadka sida iyada uu ku halaabay. Maanta Ilaaha mahadle, annagana Ilaaha maaragtay nagu hanuuniyey inaan u keenno desk ay ku fariistaan. Maya desk maanta waxaan ka bixinay, waxaan ka soo bixinay meel la yiraahdo Biicad, aan soo marnay carruurtanada desks aan u geynay. Waxaan soo marnay meel la yiraahdo Makaroor, carruur oo form 4 iskuulka ka maqnayd ayaan ku celinay. Waxaan soo marnay meel la yiraahdo Honorable Khalif, gabdho iskuulka maqnaa ayaan ku celinay. Haddana waxaan joognaa meesha la yiraahdo Orote oo carruurtanada iyo macalimiintanada aan u imaanay oon u keenay desks. Waana wadnaa insha Allah. Helen, inta kalena waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay ay carruurtanada ay soo booqdaan, Orote la soo booqdo, biyo loo keeno, baad loo keeno, desks loo keeno, macalimiintanada meeshay joogaan
lagu kaalmeeyo gabdhaha naga meeshii joogan lagu kaalmeeyo arurta naga meeshii joogan lagu kaalmeeyo inta ayada ah ayaan bilaawnay waxaan ka codsanaynaa inta kale oo ayagana hadii ay tartan rabaan tartanka aan iscayna ma aan wax iska sheegna ma tartanka waxa weey hadii OMAR DC uu 10 deeska keeno ki ila tartami rabo waa inuu 20 keeno haduu 20 ka wadin yeyba iman ha iska noqdaan meeshii joogan maxay yareey meeshii iscayna waa laga tag hadii biyo wadin yey iman haddii caafimaad wadin meeshan meeshii isku caayayo wax wal dhaafad tartanka naga waxa weey sidii dadweynaha waxa loogu qabto. Thank you very much.